سؤال عاد بي مؤا وانا سؤال هذي دتك سومالي دي جورك وسعلا اي فهمان واح بدل انو توسي لها جورك وا انو وهو هي الا قبل لابا بلشت توسن بلشت توسن وحي قبل لابتا قولي في عن او نبت او جعل كجيرو او نبت قليا كجيرتو وانا مدي الهي جورك او تلقى سبحانه وتعالى اسمه ابيهن ادم يهويه دن حواء كيوري اسكن انت وزوجك الجنه جنه كل حدق او كل راحيستا هذا راح هذا مش هيك الجنه بس ما هدف كجورك وحاوي هلكن اسكن دقا او راحيستا جورك مرته وميل ثم اريد هنا نحي ارجو تبرايا بول بالغا جلا يعني قف هدو جورسدو او قف اقلما او اسجعلادين او اسدورتين او حلو وهو هلا يا ماش او ابك انك قبل حلها وماش او كنا سنيو وماش او راحه قدريمي وماشي كل هي عورديس انه كفيد او اركي او بنانك كو جوي اسك بخيو او نبات او سخد او هل كرو وماشي او عنت عافي مات او صار لو تلقى في عنك عوني لها مرك غورك وا حسلوني وا كلسوني وا دغنان وا ميل ام بوق يا قيل كجرين وا ميل رب ان مرفي عنك صبحان وا ميل رب ان لو قردايو دتك مرك بير ابورنيان beerta ay abuuranayaan abuurka la abuurayo waa abuur qiimo dheeraad ah oo la sii keydiyay oo meel qaal laga soo gaday dhulka loo doorina waa dhul oo beer beereed la yiraahdo oo qiimo badan oo gaar loo sii dooray oo la sii ooday la sii hagaajiyay halkaas marka abuur fiican ka dhaca guurka marka ummada muslimiinta waa mid oo doorasho fiican loogu talagalay xasilloon iyo degaan laba qof oo isku dhaqan ah laba qof oo isfahmaysa laba qof oo inay nolosha wadaagaan ku talagalay oo qof waliba keliginimadii iyo bayhoofnimadii iyo intuu ka soo baxo meel uu sirtiisa ku qirsado meel uu qof ay shucuurka iyo dareenka hoose wadaagaan ka helo qofka waxaa la rabaa marka inuu si fiican u doorto kadibna ay miro fiican ay ka soo baxaan qaraabanimo fiican oo labadii qoys ay walaalowaan kadibna ilmo fiican oo barakaysan oo xasilooni iyo deganaan iyo jacayl lagu dhalay ay ka soo baxaan iyagiina xasiloonida iyo jacaylka ay ka cabbaan kadibna ay noqdaan dad nolo dhammaystiran oo laba dhinac oo isjecel ka dhex dhalatay halka ay ka soo baxaan bulshadiina ay u noqdaan ilmo baahiyaal ah ilmo nabad ku noolaaday ilmo aan silac iyo darbi jiif iyo ku noolaanin ilmo aan laba waalid oo isdagaalaysa oo isdhagax tuuraysa aan ka soo dhex bixin ee laba waalid oo isjecel taasi loo helana dabcan waxay u baahan tahay fikir badan dadaal badan bulshadu inay guurka daacad ka ahaato labadii qoys ee labada qof ka soo baxeen inay guurka daacad ka ahaato labadii qofna ay ogaadaan noloshan inuu ilaahay inay iyagu isdoorteen ilaahayna hadday daacad isu noqdaan isu barakeynaya guurkooda halkaana marka laga helo qoys degan xasiloon isjecel ilmo fiican oo kheyr qabaran ka soo bixi ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibrahal 4 gees